Scotland soo dhaweynay waxa ka soo qayb galay jaariyad aad u ballaaran oo UK oo dhan jaariyada Jubaland iyo gobolada kale ayaa ka soo qayb galay aad ma arkayaa xafladda soo qabanqaabiyay waxa ka wada xafladda oo aad asaas u ahayd madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam waxaa kaloo ka soo qayb galay xafladdan jaariyada DDSI كرسم جارية كيبلان يبدلان كسب الجلد هذا كتاب ورئيسي مسترن يو سبب دي الحوينها أحمد محمد إسلام
xildhibaankii koonfur galbeed uu ka hadlayay maanta haddii hal operation oo isku xidhan intanada laba goboladaasoo hadda ay ugu madax badan yihiin la qaado waxaan isleeyahay wax badan baan ka gaari karnaa laakiin fariinta idinkuna waxaa tihiin community-ga hadda dowladaha matale oo annaga joogo oo dowladihii jinsiyada oo haystaan waxta waad ka doodi kartaan waxay la quban dowladaha la nooshiin inaad si degan idinkuna ogala hadashaan oo tiraa war ciidan soomaaliyeed hala dhiso oo dhaqaalaha fara badan ee waqtiga dheer ku baxaya amisom isagoo kooban ha lagu bixiyo ciidanka soomaaliyeed ha lagu dhiso oo ra'yiga dowladihiina gaarsitaan shirkaa waxaan isleeyahay waxbaa ka qabsoomi doona haddii la yidhaah waxaa kasoo arkana waan arki doonaa laakiin anigu mar walba waxaan taagnahay aan isku tashado waan ka codsaday dowladda UK waxaan ku yidhi Sierra Leone cidiidin kuma iman idinkaa madaxgal u ahaa Maraykanku Liberia isagaa kurgal u ahaa waddan walba isagaa meel buu qastayay laakiin annaga ciddii loo qasti lahayd baan walahay intaa haddaan kasoo gudbo Jubbaland Soomaaliya ay dambaysay waxaan rabaa inaan ku faano hal aan kaga duwanahay dowlad goboleedyada Jubbaland markii la sheego qoys lama xuseyn dareenka qofka galaya waxa qof waliba wuxuu garanayaa inuu isaga meel lagu matalayo ay tahay oo Soomaaliya maalin dhaweyda agaasimayaasha waxaa la yidhi agaasimayaal guud baan sameynay markaasa waxaa la yidhi hala raadiyo aqoon shirkad baan usoo macad Kenya ku yaallaan usoo qabanay liiskaa la yidhi gabdhaha la helo مثلا الجواب بقى كنت تتمنى الحاجات وفين هجد أنا على الله يا وعيسى ساعة وقرن ساعة ساعة ممكن أشيله كلام كقف وقاضي معي تاي سؤال لا بقصد عايز صومه طبعا شرف يا أمريكا قف كستو الصومالية إنه يجيب الأمانة قلبي يركوها يوريك جاريات الصوماليين هاي إلى جاريات جبلان ودتين حتى الصوماليين جبلان تين الصومالي ودتين وأنا كيسين يوسف وبروفيسور باجون أبوها وكسكيا وارو جزيرة لا يقول كم يشوف فيها لي واحد شراي وواحد ما تقف صومالي وواحد بدل كشيء كراي ورجي تامر كوامد عن كجد ورنا الصومالي ده هذا اللي جبلان وأنا كفار إنه maaha 20 wasiir iyo 30 xildhibaan inay deeq karaysaa laakiin waxaan rumaysnahay deegaanka aan joogay inuu yahay mid Soomaali kulminaya waxaan rumaysnahay inuu yahay mid Soomaali qof walba xuquuqdiisa ka helaya waxaan rumaysnahay inuu yahay mid Soomaali maanta nin walba la keeni karayo oo ka shaqayn karayo qoontiga markii hadda laga hadlayaa la soo celiyo وأنا سمعت الدنيا الإكسيارية كلي وعن كل صوماليا ما أنت ذلك وحترك كا إيش قاينة هي نيكي بير لا يكيني تضارتني أفر تبارك وبرعكر كذا إدو توما لك يعني ما أنت وحترك من صوماليا جاوا كل الله أنكره طبعا إنه بيرلين وضيع إنه كلام يستنى قتالور أما حيوان بتشيلنا أما وبيلا بتشيلنا تامر كوحان وشايفني قفك الصومالي شرع الربادية حوالي كذا مالين ما أنت قحتي قال عرفتي سكول بلاتك علمي ما أنت يبهي الرجل وحيدك نوصل الواي إن أنا شايفنا وحنا كتبنا وحنا سعنا وحياة قبل كان عراضة يملك وكتير وكبحة شرعية الله سماية أنا وحشرت ما تيجي نشوف دقول أرجوز تري أنا هنا كلام كي كشف قصته أنا هاي الميزان كم ما لقي أنت الميزان مسوي تعطاته شرف ما نقول لكن هل كذا كي تتوعوا سوالده مركب حسن لغوش مثلا حسن صورة كذا صورة كذا ما يتحسن الرجالية وتشيش واسلة يعني وعباد سلوسيسا
سؤال قاطع وحياة قال رأي قرآن رأي قصة رأي قلال رأي مرعي توبة كده رئيسه يا كويني يسوع وعلى صميم لكن لما مسوي صواري بعض معي وحن لسه عليه وحن لا يملنا من اللي مسوي وحن شيء براسيس كتشبلان المعمول صميمتها نيروبي وكبلون كلن كي يقول لي أو إيجا international community UK أي مسؤول كاهي يعني كقريب قال لو عن كل ما يتم على الله حال سوق كان الناس كامبون وأورد تجارب إياها أهل السنة والجماعة والتجارب أزايا والدولة يظن عايد الله نسأله بنان كانوا يقول نسأله هاتي جروب ويسوون جروب بالكاس لا ولا مسؤولين شركي ما كان كقريب قال والله صعب قالت شركي ما كان كقريب قال وعن كل ما يكداي لا ونم عندي بقول أغنى صاري ديا كان الله يا كل جينا كوال قريب قال سلاسة لقوها كي شركاس جود دينا الله صار ما يسترك قبائل دينا كل جود من الله قفلا كانوا سلاسة يوصل قريب قال دولتي xilligaa jirtay taariikh dheer bay ahayd waxaan ku nidhi haddaan khaldannahay wuxuu yidhi haddaan wax biyana geel 12 qadayna soo arooriyey haddaan wax hagaajiyana geel 12 qadayna soo arooriyey magaaladii waa idiin xor dadkii la kulma shirka jaamacadda ka socda qabta soo dhow idinku wajahartaan u wajaha annaga khaladkana maamulkiina la wareegay maysan noqon laakiin waxaa la yidhi waddo walba waqtigaa laga galab loo noqon miya وضل قبل ما يدور له من الضرب ما أنت حلقة يلا ضيع الله دعي وعمرنا إنسداد بلاد كبر ذنبه وحنسوله يقول وزير هنا مقعد أو صابت المحايا والهبل هذه يا وحشايا يهبل هبل عن دونه ترك قارب هذا كل يوم تفوق على الباب هبل عن هذه هبل وحشايا هبل على هذه هبل عن شيء أنت ما أنت مسؤولين تاعي حرام علينا قفا معارضة هين كوجي وأنا بحيانا محمود سيد حلفة دي لحظة الله سلطان عبد الله دلوه لأنا سيتي براسي حلفة دي كاوية واو ما أنا بخيرها أنا مسوشني عبد البالي افتين باستري فرأيي بالعينيان بوضعها وحنا رادينا بيسان هاي منصب إلى كرسي وحنا رادينا حسلوني دقناشو تاريخ صواري مو إذن انتظر سكان ما نعرف خساري مانتا إنا انتيبا شقada ku jiraan iyagu matelayaan iyagu hawlwadeena ka yihiin khasaare maanaan kala kulmin waxaana rabnaa inaan sii wadno ninka ugu tabashada xumaan diyaara inaan la fadhiisto tabashada ugu aada qofka sheeganaya malihin macsuumiin baan nahay oo dembi nagama dhacayo malihin mushkilad maanaan samaynin insaan baan nahay khalad badan baa naga dhacaya laakiin waxaad ogaataa waxa aan raadinaynaa waa dadka inaan isu keenno aan xal gaadhno maamulkii aan dhisaya ugu horreysana dadka waxaan u sheegay waxa aan samaynayaa xaq ma aha waa xal aan gaadhna xaq qofka waxaaba xaq u noqonaya war inuu nolol helo oo amni uu helo oo si idminaan iyo deganaanshala uu ku noolaado qofka iyadaa wax taro waxaa hadalkayga ka mid ahaa reer tolkay markay ka hadlayeen raadadkii raggii hore ay mareen iyo mansida yeela sidanaa la ahaay waxaan ku yidhi hebel kasta oo soo maray oo saad rabtaan maanta ku dhawqaaqay dayn baa magaalada lagaga leeyay muxuu la tegay hal isweydiiyo waxaa shaki arrintaa ka jira nin kasta oo ka baxay isagoo dib usoo fiirinayo dayn lagu leeyahayo foostooyin shidaala gabadh intuu ka qaatay markaan soo dhalan bakada kaa siinaya
waxaan diidaya waxay markaa anoo dayn la igaga leeyahay inaan ka taga waxaan rabaa anoo sharaf leh oo ku soo wareejiyey oo weliba qof waliba meesha uu ku shaqaynayo uu leeyahay inaan ka tago arrintaan imanaynay hal xafiis oo dawladdu ay leedahay muuna jirin maantana waxaan kari karnaa wasaaradda baan xafiiskeeda inay joogto shirarka dawladda Soomaaliya ay galaysana kulligood inaan marti gelino guryo dawladdu leedahay inaan leeyahay waxaan rasmigii markaa wuxuu yahay qof ka adkaan karaa ma jiro qof riixi karaana ma jiro waxaad walaalow ku weydeen xoog iyo muqoon isku helaysa waxaan raadinayna waxay tahay inaan Soomaali isu keeno inay gobol u noqoto inaan gobosha Soomaali iyo cid kasta oo Soomaali iskhilaafsan maanta intaan Jubbaland gobosha u dhignaan ku wada hadashiino inaan garwadeen ku noqono in cid wax laga tabanaysa meeshii doonta joogtay intaan ugu tago la xaajoodo oo aan gacan walaalnimo u fidiyaan diyaarada waxaan ku dhisantahay Jubbaland waa midaas waa run walaalka halkan ka hadlayay beesha Tuni tabashadoodu way jirtay laakiin Tunida gudaha joogta waan isku ognahay waana qirayaa waa tabasho jirta oo dhab ah oo xaqiiqa laakiin waxaan rabaa inaan ugu cudur daaro xalka aan raadinayo ku waayo xaqu muuna waayo xalku ku waayo ee xaqu muuna waayo soo dhawaada marka Soomaali mar haddaan isla qiray inay Soomaali oo dhan tahay mar haddaan isla qiray gobol Soomaaliyeed inay taalo mar haddaan isla qiray Soomaali meeshaan qolada federaalkii markay koob noqdaan habeen la kala weyn hadda isteediyada markaan ka hadlayno waan kala abtirsanaayo Puntland baa Jubbaland baa ku koonfur galbeed waan kala waaweynayo hadda isha weelaan gacanta hayna أنا أعرف أن أمريكا وضع بايسة إن القرار بالله صار اللي هو كله وعن نورنا ولا ينسى بالنا هذا موضوع سياسي لكن وعن روا إلا لا فريستو لا لا حد شوده لا حال مريو تبيه روايو تجان إياه لفت كودنا وقعدان مركز walaalahood oo istabayaan oo isu baahan yihiin sida shalayba u garteen caalamka soo qaadeen toosiisu markii xorriyadda qaateen inay koonfur la yimaadeen inay tii maanta taalo balay ka si fiican tahay way garanayaan marka laakiin inna markaa waxaan hadda ka hor dowladda Soomaaliyeed kaga hadlay waxa dad Soomaali u baahan yahay inaynan noqonin in laga saxeexo wixii siyaasadda isku hayno waa sideeda maanta hadday arkaan nin kasta oo xamar ka hadlaya arrinta Soomaaliland hala siiyo projectigaas waxay cidii weydiisaa loo fudaydiyo wallahi anayo meesha cidii ka xigtay oo doonaan markii laakiin haddaan cunfi isu muujino iyaguna way sii kala tegayaan oo dhib kala ku sii dhacay taa walaalay Soomaaliland waxaan leeyahay hadday u marti qaadaan Hargeysa oo intay haddaan marti qaadaan gobosha maamulkii inay yimaadaan dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay wadahadalka Soomaaliland hala galo wixii dan ee dadka Soomaaliyeed dan aan hala qaato iyagana si walaalnimo ah loo soo dhaweeyo walaalka wuxuu tabanayana waa laga xaalmariyo waxaan diyaar u nahay inaan Soomaali raadino idinka waxaan idin odhanayaa hal qorjoogta aan uga mahadcelinaya abaarihii Soomaaliya ka dhacay waxa lacag dhowr milyan la ururiyay Soomaali baa ururisay weliba qorjoog baa ururisay idinkaa soo diray aad baan idinkaga mahadcelinaya ganacsatada lacagtaas 5% kuma lahayn oo maxaa wacay شباب يكعب صار لنا العقد مالكم بس لكن ذيك هلا ما يساوي ما يساوي حرمة
حاول يجمع العلم قبلها ولي الرجل وبخيله ومدى يجمع العلم إلهي بأن يكاوى المريض وحقرنا نقرأ دارنا يروانا إليشا يقول جوي سي جوي بيسان halkana lagu waaray wadan baa leeyahay caruurtiin hadii maanta ay noqoteen halkan sii joogtaan in baa ii sheegayay abo qaraabadaada xudrasi oo aabaha aw wixii uu shaqaystay soo qorki beesha ka galay waxaan nimanka aan isku dhaqanka ahayn oo kala dad noqoto ilmihiinta kaa weynay guri cidlaa kaaga tagaan maxaa loo kulmaysaa waxaa ila qumay magaalooyinka waalidiin xasilinaya ilmahana soo celiya at least xataa hadday waxbarashadiiya ku jiraan bal intay yimaadaan eedooyinkooda iyo adeeradooda iyo habaryarahooda iyo abtiyaashooda si wanaag ah kusoo barteen markay noo yimaadaan aan madaxa u salaacno oo ilmuhu ha garto inuu waddankiisi xaggaa yahay inuu ehelo leeyahay aboota inay jirto abkow inuu jiro xagga ha isku dayina inaad halkan intaad ku milantaan aad kaga tagtaan af soomaaligana ay ka tagaan marka dambana ilmo madaxa la lijinayo unaad meesha kaga tagtaan qodobka kale dawladaha aada la nooshihiin shuruucdooda ilaaliya waxaa dawladnimada kow ka ah meeshaad ku nooshahay waxaa lagaga dhaqmo inaad ilaaliso annago hadda halka markaan soo baxa waxaa laga yaabaa xanjada ugu horeysa qaatay inaan warqada intaan qaada meeshaa ku tuuro waxaan hadda la yaabanaa baabuurta magaalada marinaa laleeyahay traffic baa ina arkay iyo khadkaan kii baskaan noqday iyo kanaan sabayno iyo ganax la isu saaray waa wax loo baahan inaad la hoggaansantaan aan idinka barana marka annago hadda human resource baan u baahannahay oo dadkiina halkan degay wax bartay soomaaliya ma aha inay guryihii keliya baabeen ma aha inay derbiyadu duween cuquushii dadka xataa wax badan baa gaaray idinkoo wax soo bartay oo cuquushiinii wax badan aad la timaadeen oo aqoon maanta caafimaad iyo tun wax walba keenaya noo imaada annaguna annagoo dhanka qaarkoodna abootadii iyo awow iyo arkoo idiin hayn oo aan idiin sii hayn inta qaarkooda ree hebelan aad naga diidaan loo imaado carruurtii idinka markaa aan meeshaa idinku salayna insha allah waxaa dadku aada noo weydiiyaan jubbaland wadaadku wax badan lagu sheegaya waa dhawed waan tagnay dhul baan u dooranay waan kasoo weyn gaadhaan xataa lama gaadhin waxa uu sheegaya markaan tagnayna notiimaa naga khasaaraya muxuu waa su-aalaad isweydiisaanba kamid waan jeclaa qolada dhulta ganacsigeena hadalka la siiya laakiin waqtigaa yaraaday anaa iska dheeraysanay dhulka ugu horreeya rabna inaan bixino waan rabnaa inaan maalgashi samayno waxaan rabnaa inaan dhul dadka siino qorbajoogta si ay usoo noqdaan calaa sabiili mithaal magaalada kismaayo oo kale waxaan hadda ku samaynay way isku dhexdhafnay si oo waddo xataa aan lahayn bay ahayd master balaan baan samaynay shirkadahan caalamigaan hagargaraynay oo shaqo u dirsanay commission baan u diyaarinay land acting baan samaynay waayo qofka marka aad wax siinayso waa in wax sharciyadiisu dhamaystiran tahay marka hore dawladda gacanteeda kusoo noqda kadib la bixiyo haddii maanta aan magaalada dul istaagno 30 kilomitr 40 kilomitr dhinac walbaa dad baa iska sii cabirtay oo beer bay ahayd iyo sii jeexay annaga waxaanu kusoo qaynay magaalada wixii cabirkii dawladda ugu dambeysay ay cabirteen in la xidho waxaa kalena dawladdu ay bixiso dhulka qaarkii loogu talagalo warshado iyo distriyeeriya in laga sameeyo dhulka qaarkii real estate iyo guryo carruurta aad keentaan haddaad meel bool oo cariisha aad geysaan moogta marka ugu horeysada waxaa laga bilaabaa meel marka hore noloshooda u yara dhow oo u eg oo iskuulkii iyo
gaadhankii iyo gurigii oo yaro dheeriyo waa inuu marka hore helo si uu xasilo haddii laakiin intaad soo qaado cariishkaas ku dhalatayo ayaydaana ka duwa intaad ku doodejiso waxa ugu horeeyo ka waswaasi waa isku shuugelayo cariishka uu seexanayo iyo intaasoo waxaan rabnaa marka inaan nolol istaanado si dadkaas soo noqonaya lagu abuuro inaan dhulka nooca ugu samayno oo ay maal gashado sharcigaasaa naga qabyo ahaa waayo intaan maanta wax bixino beri markaan ka taganayna oo ninkii badala uxuulasiyaa lagu haystaa ma doonayo waxaan rabaa sharciga iyo caalamiga waxdale markhaati ka tahay inaan wax ku bixino taasaan horta idin diyaarinayna haddaan degdegayn wasiiraha 28 bilood sugaya inaan magacaabo oo aan raadinaya inaan hebel iyo u yeelo inaan dhulka sharcigiisa idiin waasicin oo idiin hagaajino ma dhib baa ku jira saasa ku talagalka dhaguuya waayo aada waxaan ugu jeclahay dadka soo noqonaya dhakhaatiirta le aqoonyahan kale macalimiinta le kulligood inay la soo noqdaan waxaan leeyahay waxtar noa mar haddaan sidaa doonaya waa inaan u samayno environmentkii ama dabeecaddii ay waxaas ku suurtoobi waxaan jeclahay markaa inaan idiin sheegno idinkuna ballan qaadna haddii ilaahayra xidhiidna aan idiin samayno xafiis qurbajoogta iyo jaaliyadaha iyo xidhiidhiyo oo wasaarada oo shaqadiina qabata oo hawshaa wax weyn ka tarta waan idiin ballan qaada inaan samayno oo ay sababayso maabeedhowda hadalkii nin baa wuxuu yidhi waxaan rabaa مسافر يبقى ياخد كده كفيل مرة وأنا نكمل شبرا مرة المسافر أنا مرة المسافر صاير كفيل كده قتيل يا ولا شرعي مريم بقى كفيل ومريم بقى صوصي ما شاء الله يعني تاسع والله مركز إسلام حر الله من تاسع وعن من كل دردان أنا وعن كل روادي وعن كل روعليس وده تقولتي حالة كتير حسنا لنا حنايا بنا حياة بدون أخطاء دينا قدامه نقول تاجر وفي وناجا dadkii nabadgelaha ku jira waxaa isku dayan inaad caawisaan si aan habeen wada sheegayin qabiilku qurbajoogta maanta ugu badan waa xaqiiqa maanta markaan inagu gudaha ku jiro wixii la rabaa la kala sheegto qabiilka dhadhanka macaani uu dibadda kelaya gudaha kama lahaata qofka soomaaligana meel kasta maanta intuu tago يعني ما أنت إلى سواء كعبست مويه كله بركيه اللي بقى كعبست حطينا عند السياسة يحللين وهذا عن وليس السياسة صار من اللي بيننا ما يعرف استنتاج كلام ولا صار مرتين مرجعتاس حلقته القبيل بس حلقته مرجعت سيء وضدان لينك إن هو شخصنا إنه غلط وطمن إن شاء الله أنا ولا ندك سؤال waxaan rabaa gabdhaha inaan hal dardaaran iyagana uga tago gabdhow si aan la socdo meesha ragga idinkaa ka adag taale waa inay raggii soo dirsadeen noo adag لكن نبى وحوي نقول لنا رجل الرجل يا الله يا يا خفيفة سلام تسوبر يا شال قديم جلايا تبرك يا خويسان هو خوي خو يوم طار على الحر ولا هذا يقول الرجال ما وبرك حالاتنا waxa maanta ugu baahan ee midhaha xisaab waa ilmuhu maanta intay waalidku iskhilaafaan ama wax yar oo hadal dhexdooda ay ka maqlaan way adag tahay ilmaha inuu sii hagaago marka dambena beertu gelaya sooma anu waxaan leeyahay mas-uuliyadda xagga haweenkan saaray waxay reeraha ka xumaa waa sida dhegta la igu sheegay هذه يا بني كما تعلمين وأنا تشيني الدبنا هذا مو بديو
madaxda Soomaalida inta badan baasabaro badan haystaan laakiin anu kii Soomaaliga ah haddaan soo gudbi waayo hadda lafteeda kaawato waan dhibsanayaa sababta viisaha laguma dhufanin warqad baa laga dhexgeliyey waa dabiirkaygu uma siinaya marka baasaboorkayga oo wato in la igu aamini waayo warqad la igu dhifta lafteeda inaan usoo baxbaxa way igu adag laakiin dad baan soo dirdirsanaynaa waxaase ilaahay maanta inaad kulligii dawada matalaysaan aad baan idinku mahadcelinayaa waqtiga yar daraadi waxaan rajeynayaa in xilliyo badan kulmi doono guul baan idiin rajeynayaa jaaliyadda guddiga qabanqaabada kasoo qaybgalayaasha kuwa magaalooyinka furfur ka yimid kulligiina waan idinka wada mahadcelinaya arrintii sheekhu ka hadlayay bisha Ramadaan yaan la iloobi qofka qof sooman afur ajir u leeyahay waad garanaysaa waxaa laga sugaya waa idinka dadkaas idinka ina sugaya arrintaasi waa arrin muhiim waxaan rabay inaan siduu walaalkay ka tacsiinayay xildhibaankii da'da yaraa ee maalin dhaweed lagu dilay wasiirkana ah ilaahay u naxariisto waan la hadla wiilasheena waxaan dhihi ha laga daayo wasiirada xataa sababtoo nin daayaroo soddon jir ee marka maanta uu wasiir rabo beri taytalka xaggee u tegaya markuu hal sana joogo ka tago wasiir buu ahaa soddon jir weeyaan shaqadii baa ku waxisnaanaysa siraaja allah u naxariisto waxaan oran lahaa da'yartu jagooyinka wasiirada iyo naxariis ku noqon sababtoo anigu haddoo dhaqaale isku filan lahayn way ku arkaanaysaa shaqa doonistiisu intuu wasiir ka bilaabo inuu haddana meel hoose ugu noqdo waa wax dhib badan allah u naxariisto allahna hana la kala badbaado hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya arrinta amnigeena u nimid aan isku tashana asal maanta ciidan aan leenahay aan dhisano sicir barar baa nagu dhaco jaranadii baa nagu batay oo saraakiishaa badatay askartiaa badatay iyadana intii tiro yara Soomaaliya hufan la ururiyo ciidan Soomaaliyeed oo qofka shacabkii uu dareemayo maanta meesha uu joogay askariga u yimid inuu askari Soomaaliyeed yahay Go ahead. جالية جبلان أنا هي ضرورة واحد بعد جبلان عيد الحب عليها بوليس جبلان الكاسكاي Go ahead. Hada joola iyo tinga wabiyaday naftu joogdhado jamal quruxgadiyo danta laba jubana waanu jeelanahay jawhartiyo dhirtiyo kayma wada jiqo kuwas kunay jali joola iyo tinga wabiyaday naftu